بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan filayaa hadal badan iyo mahay oo saaxiibada Fadal iyo Hussein baa hadalka intii aan oran lahayn saddexdii qodob ka hadlay waxaan ku soo ururinayaa oo ku soo koobaya waa marka koowaad arrintan journalka oo horena aynu uga hadalnay hadeer dabagalkii xisbigu sameeyay iyo cadeymihii iyo cudurdaaradii ay bixiyeen cidii markii hore falka loo adeegsaday runtii maaha cidii dambiga gashay maaha laakiin waa cidii falka loo adeegsaday inaynu soo bandhigno marka koowaad marka labaad aynu cadeyno sidii hadda ay saaxiibadayba sheegeen inay yeelanaysay waxyaabo salbiyaad oo badan ama dhibaatooyin badan inay arrintani keenaysay oo ay ahayd mid guud oo qaranka ah oo taa imika ciwaanka looga dhigay oo weerar inagu ahayd guud ahaan qaranka Soomaaliland ku ahayd iyo mid gaar oo ahayd habdhaqan xun oo aynaan hore u aqoonin oo ah in iyadoo la adeegsanayo maxaan dhahday saxaafad shisheeye awalbayna waxaynu doonno waynu iska qorqori jirnay gudaheeda waxaynu doonno waynu iska qori jirnay laakiin iyadoo saxaafad shisheeye la adeegsanayo in qaab ka duwan habdhaqanka aynu u dhaqmi jirnay loo isticmaalo saxaafad iyo been abuur waliba aan jirin la adeegsado oo iyada laftigeedu aan ahayn kaliya in xisbiga dhaawacayso laakiin xilli baynu ku jirnaa adag oo high season ah oo xilli doorasho ah haddii ay sii socoto qof waliba haddii aanay mas'uuliyad iyo aanay jirin iyo maartay qaangaadnimo siyaasadeed haddaanay jirin qof waliba arrintan oo kale uu samaynayo oo iyaduna saameyn lagu yeelanaysa waxaanu rabnaa taa inaanu maanta soo afjarno ciddii kasta ee buunbuunisa ee ka qayb qaadato ee ugu horreeya xisbul xaakimka ugu horreeyo iyo cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaa inaanu soo afjarno maanta aanu hortiina ama idinku qaybino maxaan dhahday saxaafadii arrintan samaysay ee fulisay ee u fulisay la adeegsaday oo beeninaysay taa inaanu idiin soo gudbino marka koowaad marka labaad runtii inaan u mahadnaqno TV-gii maxaan dhahday la odhan jiray muxuu ahaa kalsan oo arrintaa isagana TV-giisa ka baxday si mas-uulnima uga jawaabay arrintaa iyada ah oo cudurdaar bixiyay tallaabana qaaday sida uu u qaaday tallaabo journalka Star laftiisa uu qaaday iyadana inaanu maartay arrintaa iyada ah arrinta saddexaad waa arrinta mas-uulka xalaan dagaal safiinood garanaysaan oo lagu xiray magaalada Nairobi runtii kastoo aan laga faa'iidin oo aan khayr badan laga helin laakiin haddana dhaqamadaas aan hore u sheegay guraacani aynaan lahaan jirin ee la adeegsaday oo ay noqonayso in hadday sii socoto ay dhibaato weyn oo dhibaatadeedu iyo ceebaheedu bannaanka ay u baxaan cidina aanay ku kala badinayn laakiin aanu leenahay war waxay ku fiican tahay inaynu si xol ah xalaal u tartanno inaynu si gobonnimo leh aynu wixii aynu qabanayno inuu sidaynu isu dhalinayno aynu isu dhalino laakiin in arrintaas la adogtiiro uu sheegay maalintii madaxda dagaal 7 qof baa ugu xiray magaalada Nairobi oo qaarkood ay halkan ka tageen waa Nairobi ugu xiran waxaa jira dad ka qayb qaatay oo qaarkood maxaa dhahdaa ama journalka ahaatay mas'uuliyiin hore dawladeed ahaan jireen waxaan iyada lafteeda daba soconnaa dad hadda mas'uuliyiin dawladda ka inay lug ku lahayn arrintaas oo kale aan daba soconnaa oo iyada u wadnaa waxaanu ku soo ururinaynaa dhammaanteed arrintaas oo dhan waxaanu sameynay document markaan inaanu idinka sheegno documentiga waxaanu doonaynaa inaanan cid kale la qaybsan aanu madaxweynaha maadaama head of state yahay iyadoo dhammaystiran oo wadata qoraaladeedii iyadoo wadato xifal dambiyeedihii la galay ee annagu aanu markaa xisbi ahaan tirsanay inaan u gudbino madaxweynaha aanu kala hadalno markaa aanu ka wada hadallada yaanu iska qancino dhibaatooyinka la geystay iyo ama ha noqoto qoraalada loo qoray ee dibadda loo gudbiyay dadka eedeymaha beenta ah ee lagu eedeeyay ee waxyaabihii iyo facilitieskii la adeegsaday waxay doonaan baha ahaadeena dhammaantood ciddii la adeegsaday qoraalada tan iyo sawirradan la diray iyo ciddii dirtay oo ashkhaastoodii iyo magacyadoodii oo dhammaystiran oo runtii wixii nooga dhiman hadda dhammaystiri doono inaanu iyadana si mas-uulnimo madaxweynaha ula qaybsano isagaa ummadda u dhexeeya oo ama ha noqoto xisbiye qaran ama hay-adda dawladda ha noqoto cidda u dhaxaysa dadka waa madaxweynaha iyadana waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan markaanu arrintan dhammaystirno inaanu madaxweynaha ula kulanno arrintii u gudbino sida hadda la sheegayeyna waxay ku fiican tahay hadday hay-adaha sharciga laftigeeda nala gashana hay-adaha sharciga laftigooda aanu u gudbino iyagana mid baana fiican oo mar kastaba haddii ay maxaa la dhahay waxyaabaha qaarkood oo kale cid dambi gashay hadday jirto cid dambi ka gashay dawladda iyo xukuumadda
ama hay'adda fulinta ee dawladdu hadda ummadda ha ahaato xisbiga ka soo jeeda laakiin ummadda way u dhaxaysaa inaanay waxyaabaha qaarkood siyaabo xun u qalin xumayno si xun u adeegsanin oo dhaqaalihii dawladda iyo wixii imkaaniyaadkii iyo mekanismkii dadka u dhaxeeyey ee ay ahayd in loo isticmaalo horumarka loo isticmaalo ay ahayd in loo isticmaalo kobcinta dimuqraadiyadda loo isticmaalo ee ahayd loo isticmaalo abuuristii shuruucda dalka lagu kobciyo inaan loo adeegsan si khaldan oo aan lagu abaalmarin cid aan xaq u lahayn in lagu abaalmariyo oo laga yaabo berrito inay isaga qofka hadda maanta ku abaalmarinaya inay dhib ku noqoto ay dhibto isagana oo meeshu waxaan filayaa anigu waa joogo runtii doorashadii hore ee 2010kii si qaabkii kaambeynadu u socotay xukuumaddii markaa jirtay oo weliba aanu dhaliili jirnay habdhaqanku